99.99% Muslim. They're openly inviting people. Hi, I am a Somali Christian. Hello, salam dhamaan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب قيمة لوان السلام يا دمانتين سو دواada kusoo dhawaad channelkeena Brahma Show isku daya channelka inaan taageertaan like-ta share-ta iyo comment weynta noo taageertaan moral video ama taqaana like saartaan subscribe noo saartaan moral anaga aan soo gudbino video fiican quality leh ininkana waxaynu tarayaa entertainment maanta waxaan igu cusub baryahan waxa moodaa dadka Soomaalida ahi in ay xagga diinta ay caqabado badan ay ka haystaan soo siiba dhalinyarteena Soomaalida ayaamahan dhan baraha bulshada waxa haysta in dad badan ay soo baxeen kuwaas oo isku dayaya dadka maatada leh aan iimaankooda aan weyneyn oo xagga diinta ku hooseeya in ay maskaxdooda bedelaan iyaga oo u imagine u sawiraya wax khiyaali waxba ka jirin taasna waxa cadeynaysa calaamada akhrisawaanka baraha ayaamahan baraha bulshada waxa dhalinyaro Soomaali oo diinta Kristanka aad u bumbuuninaya oo hadana sheegay diinta Kristanka ay qaateen oo hadana quraankii waxyaabo badan ka bedelaya oo hadana waxyaabo badan isku khaldaya taas ayaa waxa arin aad loo naxaa calaamada akhrisawaanka waxa kamid ahay qofka maalintii oo dhan oo waa muslim markuu socdo habeenkiina waa gaal subaxina waa muslim xilli waxa adkaan doonta in qofku muslim noqdo ay adkaan doonto oo noqoto arin aad u adag marka waxaas ma leedahay waa calaamadii akhrisawaanka ayaa soo socda siiba dadkan hadda baraha bulshada soo galaya oo hadana faafinaya waxa moodaysa in la iftigareynayo oo lacag la siinayo oo dad ay dabada ka riixayaan waayo qofkii hadii uu diinta muslim ka baxo oo muslimiintu ka baxo waa qofkii Soomaaliya fac hadana uu ahaa mutaqaana qof muslina oo waa muslim oo waa muslim asagoo diinta Kristanka ogtahay in diin khiyaali ay jiraan waxba ay ka jirin dadka Kristanka aaminsan Nabi Ciise inuu yahay waa wax aan aqalka gelin oo hadduu dad soo istaago ku leeyahay diinta muslimka kuma dareemo istiraxo kuma dareemayo oo diin khaldan dadka laga dhacay halka wuxuu ka beeganayaa dadka maatada oo mataqaana aan iimaankoodu buuxin waayo dadkan wala dareemaya in ay xaq investihan dhaqaalahan ay siinayaan ay garab qabanayaan ay wax walba ku taakuleynayaan waa in dadkaas loo yeeshaa fiilo gooniya la iska qabtaa gacan xoog la iska qabtaa waayo waxay naga saameynayaan dhalinyarteena Soomaalida baa saameynaysa iyo dadka maatagaratada iyo dadka waxba ogeyn hadda markii Soomaali dhaho Soomaalidu dad waxa jira ay maskaxdooda diintooda kuma noqon mid mutaqaana aad u weyn oo hadana iimaankooda buuxo dadkaas kale hadii Kristanka waxa loo sheekeeyo waxa si fudud u qaadan karaan marka waa in aan iska qabano bar hadda video badan baa la yaabaa markaad ku aragtay waraha bulshada TikTok ay si u sharaxayaan sida isku dayayaan in mataqaana ay u sameeyaan marketing ay waxa asliga dad baa ka dambeeya dadkan dad baa maamula waxayna dabaqad bay kala leeyihiin dadkan wadad ka hooseeya dad baa ka sareeya oo xubin saraajida xubintaas kuwan maalgelinaysa oo dhaxasa suuqeeya marka waa calaamado aqsoon kamid tahay ilaahay khaatumada hanugu wanaajiyo ilaahay mataqaana dadkan wixii khaldan iyo wixii mataqaana musiiba ilaahay dhinaca mariyo siiba dadka Soomaalida 99.9 waa dad Soomaali waa muslim ah oo